asalaamu calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qaaliga ah ee ku xiran cabduush productions soo dhawaada marka hore haddii aada ku cusub tahay janalkan fadlan ha ilaabin in aada subscribe dhahdo haddii aada ka hesho videogana aad la wadaagto asxaabtacda maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo mowduuc aada u muhiim ah oo asxaab ba badan ay isoo weydiiyeen موضوع سوحو كساب سيني هاي قابب كتلك كندا لغو إيمان كرو ما توحان ربا إنا حوق سارو سبونسرشيب كا سبونسرشيب كو حولي هاي قابب كالدوان لكن ما توحان كهد لدونا قابل يرهدو pri Privately Sponsored Refugees أما PSRs لو يقانو اه نوعا PSRs كا لو يقانو بروغرام كان وا بروغرام او اقلانا هيا دات شعب كا. dalka canada degan ee kuleh maxaanku yirada deganaashaha ama dadka muwaatiniinta kanediaanka ah in ay soo sponsaraan dad qaxooti anooca wuxuuu qeybsamaa sadex qeybood qeyb waxaa la yiraahdaa group sponsorship qeyb kalena waxaalayia communitysrship qeybta saddexaadna waxaalayirada orshiprmtqtawaa qeyb maarataydad heshiis ama shirkado ama hay-ado heshiis la gala dowladda dalka canada inta aanan saddexdaas qeybood hal hal uga hadlin waxaan rabaa in aan idinla wadaago macluumo aada u muhiim ah waddanka canada waa dalkii ugu horeeyay adduunka ee u ogolaada dad muwaatiniin ah in si private ah ay usoo sbonsaraan dad qaxooti ah dabcan wadamo badan oo canada aan ahayn ayaa arintaa uga daysaday dalka canada haddana prograama noocaasa leh oo u ogolaaday muwaadiniintooda in ay ayagana sidoo kale soo dhoofiyaan dad qaxooti ah marka hore waxaan ku hormarayaa qeybta la yiraahda group roup v waxaa loola jeedaa shan qofood ama inka badan oo ah dad kanadiyaan ah ama dad deganaansho ku leh dalka canada ayaa intay isu yimaadaan waxay soo dhoofiyaan ama soo isboonsaraan dad qaxooti ah si ay u keenaan dalka canada gruubkaas isu imaanaya waa in ay ahaadaan groub shaqeysta dhaqaalo leh dhaqaalaha ayaga ay sameeyaanna ah mid ku filan ayaga sidoo kale ee dabooli kara baahida dadka ay e, soo isponsorayaan muddo hal sano ah dadka group fiveka sidoo kale waxaa laga doonayaa halkaas sano in ay e, dadkaas e, u fududeeyaan da wax kasta ee ka caawinaya dib-u degisteeda hadday ahaan lahayd transportationka haday ahaan lahayd in ay helaan macluumaad hadday ahaan lahayd hooy hadday ahaan lahayd cunno e, iyo wixii la halmaala

shirkado ama hay-ado samafal waxaa laga doonayaa in ay ballan qaadaan in ay taageero xag dhaqaale iyo xag kalaba eoo emotional support ah ay siiyaan dadka qaxootiga ah ee dalka ay keenayaan ugu yaraan hal sano programkan markii la isticmaalayo community sponsorshipka dadka community sponsoriska ah ee wax soo isponsaraya waxay soo isponsari so karaan keliya dad qaxooti ah oo ay u n h c r u aqoonsatay inay yihiin qaxooti ama dalka ay ku yihiin qaxootiga uu aqoonsaday in ay yihiin dad qaxooti ah dabcan pointigan wuxuu muhiim u yahay

waa hay-ado ama organizations la saxiixanaya wasaaradda jinsiyadda iyo socdaalka dalka canada heshiis heshiiskaas oo ah in ay keeni doonaan dad qaxooti ah eeproseskoodii howlahoodana ayaga ay fududeynayaan lagana rabo in ay dib-u dejin u sameeyaan badanaae ska ama sponsrship arment oldersa waa maaratay gruubyo diimeed sida kaniisadaha masaajidada iyo maxaaku irada wiii la halmaala iyo qaarkooda waa ethnicgrous waxaa iskaleh dad maxaaku irad isku hajinsiya eaaadad soomaliya hindi cinese ayaaiskaleama mararka qaarwaau samafal oo yumentarian ah ka shaqeeyo in ay dadka gargaaraan dadka saaiska haysta ee heshiiskaas dowladda la galay waxaa laga rabaa in ay taageeraan ama ay garab siiyaan dadka maxaanku irahda eqaxootiga ah ayaga oo maaragtay taageeradaas u fidinayo ayaga keligooda sidoo kale waxaa u furan in ay partnership la sameeyaan أما أي لشقي يعني عن دت أشخاص أه أو أي يعني مسؤولية دقيب لقاضي كواز نحلوي قنا constituent groups أما CGS أه أي لوي قنا أما co sponsors أي لوي قنا ساه وحصار طبعا مسؤولية لقالو يه مسؤولية أه شرعية ذات ب وقاضي يعني مركا هدي أنا سكسو دو PSR كا سيد حداس أيا لويا قانا E, sidoo kale waxaa xusud mudan in community sponsorshipka naftirkooda aysan e, qasab ahayn in ayaga kaliya ay wax soo isbonsaraan esidoo kale waxay la shaqeyn karaan dad halkan jooga oo raba in ay soo isbonsaraan dadkooda oo ku da, nool awadamo kale oo e, da, dagaalka jira oo qaxootiya maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa marka soo socoto insha allah waxaan ka hadli doonaa nooc kale oo la yidhaahdo gar oo canada laga isticmaalo oo loo yaqaano government assistant refugees iyo mid kale oo la yihaahdo b vor ama the blanded visa office referred program la yihaahdo ayaan ka hadli doonaa haddii aad daneyneyso inay kusoo gaaraan videoyo noocaan oo kala fadlan ka mid noqo asxaabteenna subscribe iyo like iyo share intaba dheh aada ayaad u mahadsantihiin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته